Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo isugu jira salaadiin, waxgarad, aqoon-yahanno, dhallinyaro, wariyayaal, ayaa tacsi ballaaran u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuun Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye, waxaana Ilaahay uga baryeen in naxariistii Naciima uu Ilaahay ka waraabiyo. Anigoo ka mid a ummadda jaaliyadda Soomaaliland ee ku nool waddankan Kenya, waxaan tacsi tiiraanaya u diraynaa dhammaantayaba, anagoo ka xun geerida naxdinta leh ee ku timi Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye, dadkii uu ka dhashay iyo ummadda reer Soomaaliland jamac ahaanba waxaan ugu diraynaa tacsi. Waxaanaanu leenaynaa lilaah wa ilaa ilayhi raajicuun. Tacsi gaar ah ugu dirayo eheladii iyo faamiligii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo dadka reer Soomaaliland meelay joogaanba ee uu ka baxay marxuum Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye. Waa nin aada u qaaliya, waxaana weeyaan loos weyn oo ku yimid Soomaaliland, dadka Soomaalida ku hadla ama cultural space-ka Soomaalida oo dhan, nin aada u qaaliyana wuu ahaa. Allaha u naxariisto, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ruuxantii aad baan ugu xunnahay geerida naxdinta leh ee ku dhacday Abwaan Gaarriye. Waxaana si gaar ugu tacsiyadinaynaa ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, maadaama uu Abwaan weyn oo Soomaaliyeed oo aada loo yaqaano guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Waxaan leenaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Gabagabadiina, annaguna haddii aanu nahay bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee waddanka Kenya, waxa aanu leenahay haddii gabayga heestiyo geeraarka maansiyo suugaantu gebigeed ay geed ahaan lahayd Gaarriyaa ku hoydo guntii ay ku taaliyo xididkeedii baa go'ay. Cabdulaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Nairobi.